waxa caawa habeenka galinkiisa dambe taariikhdu isku bedelaysa sanadda cusub ee 2023ka hadaba maxaa sanadkii tagay ku qoraysnaa maxaad sa rajaynaysaa sanadka soo socda waa qayb ka mid ah su'aalaha aan weydiinay dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga waana aragtidooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan sanadka cusub ee bilaabmanaya waxaana ka mid ah jawaabahoodii marka hore aad waan ku soo dhawaynaa telefishka CBA waxaad iga warantaa sidoo ah sanadkii tagay 2020 maxaa kuu qorsheysan sanadka soo socda 2023 soo dhaw soo dhaw waan soo dhawaa TV-ga walaalay waxa weeye sanadkii hore horta uu wanaagsanaa waxa weeye wuxuu horta gees ku yar wanaagsanaa maadaama Ilaahay dagaaladii Ethiopia ka jiray uu maxay ahayd nabadgelyadeedii uu soo celiyay sanadka dhamaadkiisii horta sanadkaas saas uu ku yar wanaagsan laakiin aanu hantiyaan qorsheyn doonayay waxaan doonayaa sanadkaas inaan maxay ahayd xashka aan tago way hirgali weydo waxaan xashka ku tagan way noqon weydo marka sanadka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo in maxay ahayd aan xashka tago soo kale anna waxaan rajaynayaa shicidka caawisay saad xajku tagilayd maxaad odhan lahayd hadii ay jirto cid rabtaa inay kaa caawin lahayd wallahi waxa horta cid iga caawisoon doonaya inaan xashka aan tago adeydee Soomaaliyeen qowmiyadeena Soomaalida igu caawin karto inay igu caawiso waan jeclaan lahaa laakiin inaan dadaaloon anagu sidan anagu waan ku tagi lahaa aan faligeed qabtan doonaya inshaallah aad baa aad baad maasan toro toro weynaya mar koobaad waxaad ka warantaa bal sanadkii 2023 tagay sidoo ahaa sanadka 2023 isna maxaad rajaynaysaa ay ku qorsheysan maasha allah su'aal aad iyo aad u wanaagsan baad weydiiseen waxaan salaamayaa codka bariga afrika tv-ga international baan aad u salaamayaa iyo dhalinyartiisa wallahi sanadkan waxa ay qorsheysan waxyaabo badan baa ay qorsheysan inaan bilaabo waxbarashadeeda bihaysta oo dalka india inaan ka bilaabo sidoo kale waxa ay qorsheysan family-gayga aan kala raagnay inaan is aragno sidoo kale waxa ay qorsheysan in madartay inaan madartay sidii hore si ka wanaagsan inaan ka dadaalo sanadkan insha allah 2023ka waa waxa weeyaan wallahi waa waxaan dhihi lahaa anigu caafimaad qab baan ku gaarnay ya ma jiraan wax sanadkii hore aad qorshaysatay oon weli suuragelin baad isleedahay aad iyo aad waa su'aal waa aad u wanaagsan weeyaan waxaa ka mid ah in jaamacaddii dhowr jaamacadood baan ablay gareeyey marka mayna ii soo bixin sanadkii hore sanadka 2023ka ii soo baxday 2 jaamacadood mid waa Oxford midna waa India marka waxaan leeyahay 2023ka insha allah waxaan rabaa inaan ku guuleysto inaan tago insha allah jaamacadahaas mid ka mid ah inaan tago siiba inaan India tagan insha allah rajaynayaa adoo maasan ta khayr baa ku rajaynayaa aad iyo aad baad maasantiin laakiin magacayga maad weydiin waan ka xumahay magacaygu waa maxamed amiin cabdiqaadir waxaan ahay dhalinyarta ama aqoonyahanka dowlad deegaanka ku sugan magaalada Jigjiga ayaan ahay aad baa maasan aad iyo aad sanadkii tagay 2023 sidoo ahaa iyo sanadka 2023 maxaa ku qorsheysan 2023 waxay qorsheysan inaan wax ka bedelo inaan wax ka bedelo wadan timka waxaan siinaa hambo waa baado waa hambo oo dhalan ka soo qaadan waxa weyn dad duruufta ku jira wada aragtaa iyo sanahay waxaan jecel lahayn inaan wax la laga baan sanan wax ka bedelo oo dad dawladdu wax noo qabato aan mustaqbal yeelano dadna meel loo dhiso waxay ciyaar fiir raad aragtina wax la baro oo border loo sameeyo wadi halkay sidii Soomaaliland border-nay ku xareeyeen dawladdeena Itoobiya maxaa u diiday inaguna inaan sameyno meelaha carruurta lagu xanaaneeyo oo wax lagu baro mustaqbalkooda ayaa dambe oo ku dalka wuxuu qaban lahaa Soomaad garan marka magacaygu cabdixasiis aniga maxamed abiib waxa weeyaan de waxa lay wada aragtay imka haymi tu leegyahay kaas oo kale inkuu u baahayo daryeel dawladduna weyna sababta daryeel samaysa sanad kale soo dhaaf sanadka caawila maanta la tagay yahay 2023ka waxa weeyaan anuu sakhraan banahay xabaglamayi waan soo maraysa laakiin waxa weeyaan de waa walaalada wax loo qabtaa jeclay oo meel loo dhiso laga xareeyo magaalada oo meel loo geeyo walaal loo dhiso haddana dadka wuxuu qabtaan dadkii diinta way anfacayaan kusoo dhawaynaya saaxiib bal waxaad iga warantaa sanadkii tagay 2023 maxaa ku suura gelin sanadka 23 maxaad sa rajaynaysaa okay waan dhahay walaal sanadku waa sanadkii hore runtii xaalad badan isbedelay way jiraan sababtoo ah waqti dil baa soo baxay laakiin de waa sanad un sabah okay saas waa maxaad rajaynaysaa insha allah in jaamicu waan la rajaynayaa labi tobnaad baa tahay hadda waan dhaasay laakiin imtixaankan sugayaa sanadkii hore maxaa ku qorsheysnaa ku suura gelin adoo dee ma walaahi ma xusuustaa hadda laakiin iska qorshe ma sii dhiganba ma qorshe ma dhigta waanu waxa ii soo waxa waagu igu baryan baan ku dhaqaaqay aad baa maasan
وكسور دوين يا مركو بعد واحد يجاور أنت السنة كي تجاي الله بدك كلها تك سيدو كوها سنة كسور سعد اسم حد رجينس أنا بسم الله الرحمن الرحيم وحن رجينا يا إنه إلى هاي أرتا وحن إمكا هرمبر كنوسا كينا إلى هاي إنه نو وضو labadii 2016 kana 2017 kana inaan ku sii wadno horumarka shaqada dhankastaba adduun la yiraahdo bal waxaad iga warantaa sanadkaagi hore maxaa qorshood lahayd oo ku suura gelin anay imika macallin baanahay shaqadeed mal garanaysa shaqada macallinka deegaanku waa xagga iskuulka waxyaalo badan oo macallinku qorsheystaa jira sidii imika ardayda aqoontooda loo bedel loo kordhin lahaa iskuulkii سفي عن لوكر لقى بدل لها وحيابها ساسا هذا هو كفكري مركو بعد ما كنت سوري وين يا تلفيش كسي بيا الله ما عاوك بلابي أحمد عبد الله علي بالله أحمد واحد يجاور أنت قبل سنة كي تجي الله بدك كلها تنكسي ذوا سنة كصوص على استعلاء تجنا معاكو غرش وحياب بدن بعد غرش سنة نلاش كبتلو مركا إن ما تقعنا سنة كي هري سنة كم وحياب بدن بيكو كل دوينهن شلون تيجي إنه نلاش بي ما دانا ما حما marka in isbitaal imaadaan ila ayan rajeynay maxaa sanadkii hore ku qorsheysnaa oodan qaban baad sileeda wixii sanadkii hore aan ii qorsheysnayn inaan sanadkan qabtaan raba wax aad ku sanadkii hore yacni faan waxaan ku sanadkii hore wax aadan qaban oo weli ma jira ku qorsheysnaa markii hore may weli ma jira qorshuhu waa dhammaystiran waa dhammaystiran qorshuhu maxaad rajeynaysaa sanadkan khayr baan rajeynayaa sanadkan aad baa umaasan waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laandafka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga واو اسبوع كيسو في عايز احيي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها